aniga hadii aan maalin geeriyoonaayo ama tayda ii imaanaysa alla waxaan ilaahay ka baryayaa inaan inta ku dhinto marka runtii hadal aad u weyn waa maalintii cabduqaadir dilkiisii aniga la ii soo sheegay si kastoo ay ii xanuunjisay markaasi oo aan uga argagaxay haddana waxaan iideed mar walba soo gelaysay ducadiisii baa ilaahay uu aqbalay asalaamu calaykum ikhyaaray kulanti wanaagsan halkani waa noolaato aniguna waa yaanla xuseen cabdi 12kii bishii Julaay sanadkii 2005 ayaa magaalada Muqdisho waxa ka dhacay falkii argagaxay ugu horeeyay ee laga yaabo dad badan oo Soomaalida ay xusuustaan kaas oo ah kii ugu horeeyay oo qof Soomaali ah inta guriga loogu dhaco lagu dilo Cabdiqaadir Yaxya Cali oo ahaa madaxii hay'adda CRD ee daraasadka qaabilsanayd ayaa koox hubaysan oo argagaxisa ah guriga ugu dhaceen waqtigaasi waxaana halkaas ku dileen isaga iyo isagoo la hurda xaaskiisa hadaba taariikhdaasi waxay dad badan aaminsan yihiin waqtigaasi haddii Soomaalidu ay heli lahayd cid caawisa inaysan dhici lahayn falalka argagixisa ee maanta boqolaalka qof hal maalin lagu dilayo haddii ay jiri lahayd cid ka hortagta waqtigaasi oo ay aad iyo aad u fududeyd in wax laga qabto argagixisada Soomaaliya ku koraysay waxay suura gashay oo magaalada London barnaamijka maanta marti ku ah Cali Yaxya Cali oo la dhashay Allahu naxariista Cabdiqaadir Yaxya Cali oo aad maqleyseen in falkaasi argagixiso waa qofkii ugu horeeyay ee lagu dilo ee guriga lagu dhaco Cali Yaxye wuxuu hadda aasaasay ka yahay hay'adda Yaxye Peace Foundation oo loogu talagalay in mar walba ay noqoto xusuus u taagan Cabdiqaadir Yaxye Cabdiqaadir Yaxye ayaa dadka yaqaanay ee Soomaalida iyo ajnabiga labada waxa ku tilmaamay inuu ahaa nin noqon karay mustaqbalka hoggaamiyaha Soomaaliya marka la eego naxariistiisii aqoontiisii iyo sida uu ugu diyaarsanaa in mar walba uu la socdo isbeddel uu ka sameeyo Soomaaliya Cabdiqaadir Yaxye Allah u naxariistay waxay la fadhiyay Cali Yaxye Cali ku soo dhaw barnaamijka ayaa la waa ku mahadcelinaya waa barnaamijyada fara ku tiriska aan fiirsado ayaad ka mid tahay sharaf ayay tahay weyn inaan caawa barnaamijka aan ka qayb qaato mahadsanid waad u mahadsantaa Cali aad baa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga ah waxaad degan tahay Holland oo aad ka soo safartay si aan halkan ugu kulanno London aan Cali marka hore waxaan jeclaan lahaa balina wax ka ogaano Cabdiqaadir Yaxye taariikhdiisi korriimadiisi iyo wixii walaalka aad ka xusuusato si gaar ah sax aan mahadsanid horta Cabdiqaadir Yaxye Ilaahay ha u naxariistay Cabdiqaadir Yaxye wuxuu ka yimid family oo badigood wadaad ahaa oo culimo ahaa anaga awoogeen Sheikh Cali Cibaar wuxuu ahaa culimada ugu waaweyn gobolka Galgaduud magaalo la yiraahdo Galhareeri ayuu muddo dheer joogay oo macalinka ahaa dad badan oo Soomaaliya meeshaas degan ayuu diinta baray anaga aabaheen Yaxya Sheikh Cali Cibaar wuxuu ahaa nin jaamacadda Lafool ka baxay oo muddo dheer macalinka ahaa Soomaaliya oo dadka qaarkiid Ustaad Yaxya ama Macalin Yaxye ay u yiqiineen marka isir ahaan ama meesha uu Cabdiqaadir Yaxye kasoo jeedo waxa ay tahay uu ku aftirsadaa odayaal waaweyn oo culimo ah meeshaas uu kasoo jeedaa Cabdiqaadir wuxuu dhashay 1977 magaalada Muqdisho waxbarashadiisii badigeed Muqdisho ku qaatay dugsigiisii hoose dhexe sare ilaa iyo jaamacaddii beeraha uu kaga baxay kadib wuxuu noqday Cabdiqaadir Yaxye in yar buu dibadda aaday oo dadkii dibadaha shaqada u raadsaduu ahaa laakiin muddo hal sano miya laba sano ayuu ku maqnaa kadibna uu soo laabtay markii uu soo laabtay wuxuu shaqo ka helay warshad Bail dhihi jiray oo Xiriir Qaasimi Cariif Qaasimi ay lahaayeen dad aanu ehelnahay iyo agaasimo guud ka noqday asigoo warshadda jooga muddo yar kadib wuxuu helay fursad inuu shaqo jago ka banaanaatay safaaradda Mareykanka in uu codsaday isla markaasina la qaatay oo uu safaaradda Mareykanka adiga xubin weyn ka haystay dhinaca siyaasadda oo marna uu u dhaxeeyaba dawladdii waqtigaas jirtay iyo Mareykanka inta kadib wuxuu noqday turjubaan uu noqday tababare kooxdii madbacada kubadda cagta uu maxaa la yiraahdaa markaas tababare uu ahaa oo ugaandees ahaa ayuu u turjumi jiray marka kooxda madbacadu ahaa aniga kooxda minshibi aan ahaa badanaa dagaal aan naga dhexeeyey laakiin shaqadiisay ka mid ahayd oo waxyaabihi uu soo qabtay nin aad sportiga u jecelna uu ahaa Cabdiqaadir Yaxye markaa intaa kasoo tago aabuu ahaa sagaal caruur ah ayuu dunida kaga tegay
oo dad waaweyn ah qarkood aad ay London degan yihiin een wiilkiisii ugu yaraa marka uu dhalanayay Abdul Qadir waa markii la dilay rabay agaheeda wiilkiisii ugu yaraa waxa ajeeb ah in uu lahaa magaca adiga lagu bixiyay ayaan la inuu bixiyay wiilkiisii yaraa ee nasiib darro laakiin wiilka yarka abi muusan arkin isagoo sanad iyo wax yar jira ayaa Abdul Qadir la dilay ilaahay uu naxariisto markii een dagaaladiisu ka bilaawdeen wuxuu aad ugu dadaalay sidii een dadka kooxaha markaas isheystay iska soo horjeeday magaalada joogay een la isugu keen lahaa oo loo nabadeey lahaa wuxuu jahdi badan geliyay in la wada fariisiyo een markaas waxa magaalada aad isugu heystay Allah u naxariistay Jalal Aidid iyo madaxweyne Cali Mahdi dadkii isu keenay ayuu ahaa dadka badigood waxay xasuustaan mar ay gacmaha isgelinayeen oo dunida ay tusinayeen inay heshiiyeen heshiiskaasi dadkii soo qaban qaabiyay oo soo diyaariyay sidii labada hoggaamiye waqtiga ay u kulmi lahaayeen ayuu ahaa kadibna waatan aad sheegtay hay'adda wuxuu aasaas cilmi baarista ah oo lagu baarayay sidee loo heli karaa nabadda Soomaalida dhibaatooyinka halkay ka jirta oo maxaa keenay in dagaalkan waddanka ku fogaaday uu jiro waddanka Soomaaliya geeska gees ayuu socdaalku maray isagoo raadinayo maxaaladaada meesha ay ka timid colaadaha sukeeya ee Soomaaliya shaqooyinkiisi haddii aan dul maro intaasi ahayn mudahan aad u mahadsantaa Cali Cabdiqaadir Yaxye wuxuu aad u soo caanbaxay markay timaado runtii waqtigii burburka gaar ahaan markay timaado nabaddaas iyo ka shaqeynteeda dad badan oo Soomaaliya lamid ahaa jiray waqtigaas xamar la tilmaami karo Cabdiqaadir Yaxye elman iyo kale marka Cabdiqaadir waqtigaas aad loo bartay xilliga colaadda ninka Cabdiqaadir ahaa in la barto waxaa keenay horta anaga madama aan walaalihiin ahayn badanaa dibadda wada joognay at that time sagaal wiil oo waxaan ahayn waaweyn oo kulli dibadda ku soo maqan isaga oo keliya Muqdisho joogay marka uu dibadaha shirar iyo u yimaado oo nala kulmo aan wareysano ilaa anaga waa u baqi jirnay waxaan dhihi jirnay meesha dagaalo xun baa ka jira ka joog macnaha wuxuu mar walba isaga lahaa waxaan aaminsanahay in magaalada Muqdisho aniga qof oo macnaha aniga cadow igu ah ma jiro qof qaas iraadsanayana ma jiro waxaan ahay buu yiri dadka qofka keliya ee magaalada Muqdisho meesha uu rabo ka tegi karo markiina waxay ahayd waqtigii kooxuhu ay magaalada kale haysteen magaaladu ay kala go'aneed ayay ahayd marka sababta caanta ka dhigtay ayaa ah inuu ahaa inuu hogaamiye kasta meeshiisi ugu tegi jiray nin dhexdhexaad ah oo raba in xal siyaasadeed la helo ayuu ahaa ma ahayn nin aaminsan in colaadda waqtigaa jirtay lagu damin karo qoriga caaradiisa oo keliya way mar hadduu aaminsanaa Cabdiqaadir inuu salcidna eed ka gelin oo uu ahaa nin ka shaqeeya nabadda maxaa isleedaa walaalka waa loo dilay ayaan loo arrintaasi famil ahaan ama caruurti Cabdiqaadir ha ahaato ama annagoo walaalihiis ah ama waalidkiis oo markaa noolaha ahaato runtii waa arrin ilaa iyo hadda aniga Caliya kula hadlayo calaamada su'aal weyn ay saaran tahay oo qof hebel ayaa dilay oo ka dambeeyay oo arrinta abaabulay oo hirgeliyay oo aan dhihi karno ma jirto waxaa jira kooxo iyo shakhsiyaad ama dowlado shisheeye oo la tuhmayo inay dilkiisii ka dambeeyeen sida la socotid ayaan leh dilkaas wuxuu ahaa mid la soo qorsheeyay mid runtii si aad ah loo soo qorsheeyay habeen saq dhexe ayaa gurigiisii loo dhacay Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin leh dad ilaaliya oo bodyguards xaafada joogay waxaan u maleynayaa ilaa 12 qof inay ahaayeen 12-kaasi qof in loo degay oo aqalkiisii la galay yaa la qabtay oo la xirxiray markaasa waxaa loo tegay aqalkiisii wuxuu ahaa laba dabaq uu ahaa dabaqa labaad ee uu jiifay oo markaasi xaaskiisii uu London ka kaxeeyay xaawo ayaa la socotay asigoo meesha jiif qolkiisii ayay ugu galeen marka waxaa annaga aan isweydiinaa sidee ku suura gashay in intaasoo ilaalo qof ay la joogtay in laga gudbay ilaaladii gacmaha laga xirxiray aqalkii loo soo dhacay maqsimkiisii qolkiisii uu jiifay xaaskiisii uu dhinac taagnaa uu dhinac jiifay loo tago isla markaasina ay dad wejiga soo qarsadeen oo aan la garan karin oo asiga iyo makuley xaaska aysan arki karin sida xaaska ay inoo sheegtay ay yiraahdeen soo istaag markuu soo istaagayna ay weydiiyeen laptopkiisa marka ay laptopkiisa shaqada weydiiyeen isaga oo usoo qabanayo oo ku dhaqaaqay meeshii laptopka inay isla markiiba xabadihii ay ku fureen
gabadha sida ay ii sheegtay markii aanu iswareysanay waxay tiri dhacdada dhanba waxaad moodaa cali in seconds ay ku dhacday ilaahay u naxariisto cabdulqaadir markiiba naf dhulka muusan la dhicin dadkii way carareen qolka gudihiisa ku duleen iyadoo arkayso gabadhii runtii dhacdo oo aada u xanuun badan oo cajiiba ayay ahayd marka meelaha aada duraysaan ee ah dilkiisa in gurigii loogu dhacay 11 qof oo ilaalaa joogto qofna aan waxba ka noqon kulligood la wada xirxiro se arrintaa loo fasiri karaa wallaahi ayaa loo horta waxaa marka hore muhiim ina carabka ku dhufto annaga markii la dilay walaalkeen ilaahay u naxariiste aroortiiba waxaana soo wargeliyey aabbahayn oo markaa noolaa annagoo walaalihiis ah oo 9 rag ah oo dibadaha jooga ah wuxuu nagu yiri waxaan rabaa oon codsanayaa in aadan waddanka soo gelinna ma garan karno meesha ay wax nooga yimideen sida ay wax u dhaceen waxaan kaloo idinka codsanayaa wax aadan hubina inaadan carabka ku dhufanina inaadan dabagelinna caawa ma jirto wax aniga iisoo celinaya wiilkayga geeridiisi manaa inaad idinka imaataan inuu revenge aan sameyno ama anaga wax gacan qaadnu ka baqay aadan nooga digay runtii annagoo taa tixgelinayna waxaan muddo dheer ka aamusnay oo dhahnayaan dabagelin waxaan meesha ay ka yimideen iyo qofka ay yihiin laakiin waa especial aniga cali yaxye ah oo walaalkii ah walaalkaa la dilay kama aamusi karta dabcan waxaa noqonaysaa inaad rabto aad ogaatid talo xabada dhinaceed nooga timid caawadan aad wareysanaysid oo ay kasoo wareegatay 16 sano ka badan jawaab kooban oo aan ku sii karo ma hayo oo qofkaasaa ka dambeeyey iyo dadkaasaa dilay ma dhihi karo marba koox baana loo sheegaa oo la yidhaahda dadkaasaa ka dambeeyeen ama dadkaasaa kasoo shaqeeyey kooxaha wadaadada dadka farta lagu fiiqay kamid yihiin dad baa ii sheegay inay dowladda Ethiopia ay soo abaabushay dilkaas sababto cabdulqaadir yaxye wuxuu ahaa dadka diidanaa in ciidamada Ethiopia ay soo galaan Soomaaliya oo ay soo weheliyaan dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Addis Ababa uu ka sheegay gudaheeda shirarkii caalamiga ahaa ee dunida laga casuumay ayuu ka sheegay dad baa iyagana waxay farta ku fiiqaan in Ethiopia iyo ciidamadeeda sirta ah inay ka dambeyn karaan dilkiisa dadba waxbay ku sheegeen dad baa kule qabiil baa loo dilay marka xaqiiqdii aniga caawa runtii way u adag tahay inaan koox gooni aan farta ku fiiqo marka anigoo tixgelinaya codsigii aabana ma rabo in oo wax ku turi kuteen ah aan hoosta ka xariiqo wax baaritaan oo marka madax banaan oo la sameeyey ma jirtaa ilaa hadda ama cid aad kaashateen ugu yaraan oo macluumaad laga heli karo niyo waxaa jirta shaqsiyaad kooban oo sameeyeen baaritaano oo isku dayeen inay dabagalaan oo ay ogaadaan hay-ad oo waxaa jirtay Ismaaciil Jimcaale oo xuquuqda bini-aadanka u doodo oo iyadana Muqdisho ka dhisan oo maamulkeedan qaar uu Uganda ka jiro sida aan hadda rumaysanahay inay isku dayeen naftirkooda inay wax raadiyaan waxaa jireen hay-ada caalami ah oo cabdulqaadir la shaqeyn jiray cabdulqaadir nin oo international ah buu ahaa oo naftirkoodii isku dayeen inay waxyaabaha qaarkood ay raadiyaan oo ogaadaan laakiin ilaa iyo hadda wax oo concrete ah qof oo inoo sheegay oo yiri arrintaasaan dabagalna oo wadadaasay nagu riday oo dadkaasi waa ka dambeeyo ma ay jirto mahayn way hadda walaaddu ka tagay waa 16 sano waa qaangaarkan ugu yar wiilka ugu yar oo sheegtay ayaan leh inuu hadda qaangaar yahay ayaa muuqata marka laga hadlayo yaxye iyo Ree Cabdulqaadir hadda ilaa iyo hadda cid ay og yihiin oo aabo wiilkoodii ama aabo dhashay ma jirto walaalkood ma jirto caruurtiisii ayaan darro caawa qof ay yiraahdaan aabaheen qofkaasaa dilay oon u daba taagannahay ama aan maalin la xisaabtami doonaa oon maxkamad soo horistaajin doonaa ama aan la xirtami doonaa oon gogol la fariisanaynaa ma jirto waxaa la sheegaa kooxo soo ifbaxaya markaasi oo ahaa qolyihii hadda argagixisada marka dambe noqday Al-Shabaab oo markaa bilow ahaa inay dileen oo aada waxaa loo carab dhabaanin la dhihi jiray aadan xayro oo isla marka dambe Maraykanku ay dileen arrinta iyaga iyo xaggee kasoo geli karaan
إن أيام الأرض أرنتا عريمه إن دلكي عبد القادر مركي لشجعي ما ميسك ساقر هي كم تاعي عريمة عرنتي عاد كله عرب هيين كم تاعي عريمة عسي أو دلك عسي إن أي ولادة دا أي كذا بعين إن لكن ولي أنا جا ما أنا أرك إن ولادة دا مال يسوي استعجين ويلا هادين دلكي عبد القادر أنا جا كذا بعيني أو أي شكتين مجرتو een kohaasi waxa aan ku yihiin qofkay dilaan inay sheegtaan oo ilaadaan anaga ka dambeynay oo sababtaas aan u dilnay een laakiin arintaasi anaga ma hayno waqtiga laakiin waxa ba sheegan jirro malaynaa waqti ayuu waxta naftu waxaan ka aha xilliga jirtaadiis lama qomba way dhici kartaa laakiin een qoliyaha la tuunsan yahay oo calaamad su'aal weynka ay saarantahay ee kamid yihiin dadkaas way maxay marka ujeed ku noqon kartaa Cabdiqaadir Yaxye in malaayiin qof oo Soomaali ah oo aqoonyahan oo kala duwan oo xamar ku nool in asaga bartilmaad laga dhigto wallahi niyaho waa su'aal aad u fiican jawaabteeda ma hayo dad baa waxay yiraahdaan ka shaqaynta nabadda naftirkeeda dad been dan ugu jirin caawa diyaani adiga aanu nabadda aan ku shaqeyno qof baa waxay noo arkayaan halis inaan adiga ku nahay oo dhibaato ku hayno oo tijaaro xarbi ah dagaalka faa'iido oo yiraahdaan anaga nabadaasi dan ugu ma jirto marka laakiin wuxuu ahaa Cabdul Qadir qofka waqtigaasi ugu caansan ummada aad ay u tixini especially koonfurta ama magaalada Muqdisho hadii laga hadlayay wax sukeenid iyo nabad online marka طبعاً أنا وحنا مثلاً قف نبض جديد إن سوماليا إن الراديو عمل له بولجارو يا دلك يا عبد القادر كده بيسي أرين كله وأنا جا عن شيء كنا هاي مجرته وحجرته أنا يعني لو حير عن كايو شيء كايو إن أنا عبد القادر ويميت لبض يكون يو سدح لي جنيفا أو شر وكلها ماشة شركة يسوى صعدي وحموسة لي ماشة وحقوق عليه أوبريشن أو وضنها ماشة أنا قلت يعني هولندا كم بحكي سريع أنا قلت si aan u garab istaago waqtigaas in dhowr mar aan sheekaysanay anaga family ahaan mar walba waxaan Cabdul Qadir ku dhiirigelinaynay in uu wax yar Soomaali ka soo baxo oo dibadda isaga nasto meesha uu rabo dunidu ku noolaan kari intaas oo jaamacadood oo hay'adood ayaa waxay ka bariyeen inay daraasad la sameeyaan oo uu yimaado oo uu ka qoro Soomaali waxyaab badan markii meesha aan tagay dadkii madama walaalkay anaga qoradkeenu ahaa Cabdul Qadir waxaan ahaa dadkii ku dhagay ee yirinay oo bardan Soomaaliya ha ku noqonin ayaan wuxuu ugu yiri Cali waxaa socday shirarkii Kenya ka socday wuxuu yiri dowlad baal dhisaya waa markii ay ugu dhawdahay Soomaaliya nabadeeda iyo inay talaabo qaado hadii qof walba oo wax yar umadda ku saaidin karo uu dib isu dhigo yaa wadankaasi nabadgelyo ku deeneynaa yaan ku fiirsaneynaa iska daa inaan aniga aan aadin adigoo walaalkayga waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad raacdid oo bal ila soo fiirisid oo aad aragtid wuxuu aad u aaminsanaa in dadka Soomaalida ay yihiin dad dhibaatadooda iyaga gudaha ka xasha xalisan kara iyuu aad u aaminsanaa maadaama uu taa aaminsanaa taabuu naftiisi ku waayay markii ugu dambeysay taa waxaa kale oo tusaale kale waxaa jiray ayaalo sheekada inaan kugu dhigayno in dhici kartaa ku soo socod sagaashankii baan aniga wadan ka soo tagay markii aan soo baxayay yaan isaga kulanay wada qadeynay waxaan ku leenahay xaaladda wadanka way soo halaabaysaa ma isaga soo tagtid meesha bis markaas uu yiri soo bax xaafadda hodan u deganaa kaas bulaar xaafaddu igu soo wareejiyay wuxuu yiri Cali xaafaddan quruxdeeda badan meel dunida ay ka jirto ma jirto aniga hadii aan maalin geeriyoonaayo ama tayda ii imaanaysa Alla waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan inta ku dhinto marka runtii hadal aad u weyn waa maalintii Cabdiqaadir dilkiisii aniga la isoo sheegay si kastoo ay ii xanuunjisay markaasi oo aan uga argagaxay haddana waxaan yideed mar walba soo galeysay ducadiisii baa Ilaahay uu aqbalay oo meeshii uu rabay iyo dadkii uu aaminsanaa iyo ku dhex dhintay maana runtii waa arrin oo dareen la weeyay way saad ku maqashay geerida walaalka in ayaan aniga waxaan u shaqeynayaa local government ee Rotterdam magaalada aan deganahay Holland xafiiskaygaan subax aroor ah soo galay waxay ahayd 7 o'clock waxa ii soo dhacay telefoon gabar oo dumashadii ah waxay igu tiri waxaan maqlay in Cabdul Qadir yahay xaalay la dilay arintaas maxaad ka ogtahay telefoonkii waan dhahay iska dhig magaalada Muqdisho wacay qof telefoonkii iga qabto yaan waayay kadib
أنا ويا ابنو تلفون إسكت دقي يا وحائصة وعينين جورناليستا أو داتش وحقول الرأوترس وحن كأقرن يا إن عبد القادر يحل دل على أنت اسمع مقش مركز وحاول ده حيسو شن دقيقة وسنت حد دقيقة معه مركز قبل ده إيش هيجي سنت كان كان جورناليستا عدان كاي وسوا عايو وإيش هيجي إن مركز أكسوير عنك دريمي إني وحجران ريركي نتلفون كيس إيه قبلين إن هذا دور دقيقة كدي بونكو على علي وأنا هلا ريركي ولا إيش هيجي عبد القادر اللي دل أو دوك تيسي لاس عليه مركز ولا سو دوك هاي كتب حفيز كي مانجر كان وتجي فسحان كقاعد عن كيري أرين يونس بعد هذي سيدا سامكو مقليون كوا قاعد ما حد كحص تقول كجار هر مركز مع دو كل يبقى ولا اللي ما دوا جار صح ولا وقف ولا لامر ولا بوح بدل نرش وصار حمر لكن عبد القادر مركز مع دو قيس كيس كهين تيس ما دام عرضها عادي عادي ما حد لك كل مسر عادي عادي وحنا قالوا ماي رنتي محلي جري لفظ دبر كريار كان قالوا مي يعني لو مقياسي كرتا 1980 ميهيت مثلا 82 79 80 ميلاس ماشى عري لوقا لي زبيرة سمع سنة وكنت عي سنين وحان حسستا عيالو إنه نده استاجي ونويرة كنت بيني ونحنو شيء جاي وحويري عنيجا ما أنا آمن سنين ما أنا ربو وحب حب هذا اللي رحلو يا وحانو نهاي فاميلي يحيى شيخ علي عبارة عنه وحان ربع مرو بنولوشين أنت نوشين يونيتي أو فاميلي كان إنه نمبر ون idina haabo aniga caa waxaan qadadan u sameeyay wareerka aan isugu keenay in maxaliraada walaalahay oo qoyooyinka kala duwan leh inaad hal mabda' iyo hal wajiga lahaataan waqtigaas waxaan qiyaasay aan la inuu Cabdul Qadir Yahay labiil waatan jiraa marka hadda aniga aan dib uga fikiro waxaan is weydiyaa wiil dhalinyaro ah oo labiil waatan jira oo aragtida fog leh in reerka unitygiisa uu ka shaqeeyo يا وأري أقلو ما ده مثلاً وينا رنتي وحسوس مسكحتي ذيك الجو أي ويسي بهذا إيه نبض الصومالي ذا وقول لنا يا عبد القادر ومت ماشى لكو حيسة يعني نرجع المرور بيونتي ضدك إنه ها مرك جورج فاميلك ولا ليز لقسوة بلاو ننوحوها أدي عاد بشاشوها ننو سوشيالوها عبد القادر هدوعاو أنت صوغلو وصوفريستو أنا قاعد أنا محاولة جلبها أنك قبسني أنا سيدا وشاكيناي سيدا وقصلايو دتك عبد القادر يحيي دتك قاركي يحيي ويجرين دتك قاركي الشرف اللي بيجرين ما يجلس أنا ناس الشرف لوها نين وحوها ماشى عن تجو أنت عن حسوسناي قف لغوص ورورو ولو معنا دتك سو جدو ماكنيت لغوص ورتو عادي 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 نين أو كوميونيكيشن كوفي عنا وها نين وهذا الكرونتي أوفي عن وها een markii geeridiisii kadibna een ayaalo qof walba aan la kulmo dunida ay aan barto wado walba maraayo qofkii aan isbarnay ogaaday inaan Cabdul Qadir walaalnahay qof walba uu qashuucaya dadba wadada istaajiye oo ilmeeya oo aniga ay qabsada oo markay soo xasuustaa runtii aniga emotional iga dhiga een nin wuxuu ahaa xasuus fiican ka tagay een nin wuxuu ahaa هلي إن بدأت أحب وها عبد القادر يحيى، and رنتي فاميلك معها نسومالي أو نبات تبتة، and وحارج جينيا إن دتك سومالي ده تصالها وها، يا مركب أولادي ما ده شخصيات يربى وحي كل عن جيسين من اللي يمادن إن دتك يرادان ألمان بات شكتي أو يرادان يا قريب ديجا أو قلين كقاط أو نبض دتك كوه جامي دتك عسي تاريخ دكتي إن عاصم الإلوبين إن أنا هذا وحن آديات عطس خاصة ودير الحابة أنا وفرصدا كفاية سنايو مدحونا حسن شيخ وعي عبد القادر سل شقين عين وعي نبض الصومالية سل غادي عين ما دام عاد هذا نقطتي مدحونه دتك صومالية أو مد صومالية إن وحن جعلان لها حسوس تاسي
إن عبد القادر يحيى نبضة تسلسل دستان إن نقطة ميت رات كتكتا ولا أركو وحان رنتي أصيغ أسقاس كا أدري عمل حوينها وحان ديار أنا هاي دارنا هاي فاميلي يحيش على عبارة إن كالا شقينو إن هاد الكور انترفيو عن سلقلني يا دور مال بلامك على قادي وحان رجينا يا سيدة ونقصيدة بدن إن تاريخ دي عبد القادر وكتغي أي ودن كنح موقت عبد القادر حكم إذا مركا دادك أجنبي قال لي إيهو dad kale arkay in mustaqbalka Soomaaliya hoggaamin doonaan sax ma filayso mar uu walaalkay in Soomaaliya hoggaamin doono haddu nool yahay ma arinta suurgal ma lahayd in hadda erayada ay ugu tiri maxaa ku xusuustaa waxa kamida markii wadanka aan dhahay ka soo tag xaaladiisu ma fiican sagaashay waxa fadhi ka soo balaaray ugu wareejinayo iyo wuxuu ugu yiri Cali hoggaamiyasha waqtigan jira waxa jirtay dawladdi military ga jirtay wadankaas waqtiga ka hoggaaminayay aliyo haga ilmiga herka aniga aan maanta ka gaaray qofka gaaray uu yar yahay hadii iyaga ay ku guuleysteen in ay iyaga oo haga ilmiga labelka jooga wadanka hoggaamiyaan anigu maxay kula tahay inaan ka gaari karo waxa ku jiray ambition oo aqliga aan galeenin en dad badan aan jiro oo arintaasi aaminsan dadkaas aan kamid ahay en ma ahan international community oo kaliya Soomaalida hata waxay aaminsan yihiin Cabdul Qaadir hadii Ilaahay sii deyn lahaa in uu wadanka hoggaankeeda wax weyn ka qaban lahaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay Cali Yaxye Cali ayuu ahaa oo agaasimka ah hay'adda Yaxye Peace Foundation. Waxaan ku gabagabeynayaa hay'adda aad asteen ee rabta inay ku xusuusataan Cabdul Qaadir Yaxye. Maxaad uga dalaydeen hay'addan si aad rabtaan u shaqeyso? Mahadsanid ayaan leh. هذا تعطيك إيه مدحينها كوجيدي، إن مدحينها أوكلية يدتك مسؤولين تاعن فيرنا أوكلية معهن، إن وحن آمن سنة هاي إن شعبك الصومالي ذا نفترك ولا هاي يحس كران دتك وناجا وهرسيد هاي، هي أدن إن أنا جو مدة دير إن محل ذا سوق جوجل دقيني يعني وحن لسنا يهدى الله بس كوني يسديد يتبانكي وحن أقوم قعدرنا هي أدن نبضة عبد القادر يحيى hay'adaas ujeedada ay leedahay waxay tahay wadada isaga uu ku socday la inay ku socoto in si wadadaasi wax la soo koobaan uga dhigno ya odayaal badan oo abwaana leh siyaasiyiin leh dhalinyaro leh yaan mar walba la tashanaa waxaanu isla afgaranay in Cabdul Qaadir yahay dilkiisa ay ka dhalato beel nabadeed in hay'adaas waxa hoos imaada shaqada ugu weyn ee qabanaysa waxay tahay abuurida beesha nabada eriga beesha aan jeclaa wax yarna dul istaago Soomaalida waxa moodaa beesha inay ay ku qaldayaan qabiilka eriga beesha iyo qabiilka laba erey oo laba macna kala leh ayay yihiin mana beeshu way ka weyn tahay qabiilka wixii deegan wadaaga yaa beel wada tikan ha isku mabda aad isku ah yaa beel wada marka waxaanu xamigeenaa inaan beel nabadeed dhisno aad isno beesha nabada ujeedada ay leedahay yaa waxay tahay hadda waqtiga dhow laba ujeedo muhiim ah mid inay caruurta Soomaalida ah ee aan awoodin inay wax bartaan inay wax barto mid kale waxa Cabdul Qaadir aniga walaalkay aan ka dhaxlay dadka Soomaalida inay simayeen ya inaan ololeyno sinaanta dadka Soomaalida waxaan leeyahay haybsooca ya isad bursiga inaan diidno anagoo kaashanayno suugaanta Soomaalida anagoo qoraal kaashanayno anagoo cilmiga kaashanayno waxaan xoog saareynaa inaan la dagaalanno Soomaalida sa bursigaas iyo haybsooca isku hayso hadda waxaan bilaawnay campaign waxbarasho oo aan leenahay marka hore waxbarasho wax walba aanu ka hormarino waxbarashada oo caruurteen ayaa la sidaa la socotid aniga sidaan daraasadka aan sameeyay in ku dhow 100% 80% caruurta Soomaalida wax ma barato dadka Soomaalida waxaa hortaalo su'aasha ma garan karnaa halista ka iman karta haddii aysan caruurteena wax baranin waqtiga mustaqbalka fog ama kan dhowba in ayaan la hadii ereyga mustaqbal aan ku hadalno waxaan ka hadalnay caruur ayaan la 30 sano 50 sano 100 sano soo socota haddii aan caruurteena baran wadankeena jiritaankiisa halis weyn ayaa ku soo socota inaan caruurteena barno in ayaan loo markaa Soomaalida aan daraasad kala sameeyneyno waxay aad uga hadlaan fargelinta oo beesha caalamka in caruurteena wax barno beel caalam wax shaqo ku leh
ووح أديك يعنيك نورده حي ما هني نان أقولانه إن نيروبي أديس أبابا كايرو دوحة رياض لندن واشنطن عندهن أيها عروتين وأنا إيه كتستانو إيه عن كورسونا تام دعكتو ما نقولان كرنو marka een waxaan wadnaa campaign-kaas waxaan u ballan qaadeynaa muddo 2 sano gudaheeda kun caruur ah Soomaaliya meel walba inaan iskuul aan ka geeyno caruurta aan target ka dhiganaynaa waxay tahay caruurta agoonta ah caruurta familiyada masakiinta waqti uu ku foorarro iyo caruurta ay Soomaalida iska haybsooceyso gabdho iyo wiilalba yaa inaan wax barno taas aan ujeedadeenu waxay tahay marka dhigi Cabdiqaadir Yaxye Allah u naxariisto waxa rabtaa inaad beel nabadeed ku bedeshaan maadaama hadda ADC takaradiisi raadinteedu ay ka dhibban tahay wax walba inaad dhigiisi maanta Soomaalida aad gogol xar uga dhigtaan nabadeed hadii dilki Cabdiqaadir ay ka dhaato beel nabadeed oo Soomaali ah si kastoo Cabdiqaadir geeridiisa geeridu ay xaq tahay inuu xanuunjinayso maxaa la yiraahdaa waxaan leeyahay xus ama xusuustaas ka fiican oo Cabdiqaadir aan qaban karnaa ma jirto marka dilki Cabdiqaadir hadii beel nabadeed ay ka dhalato aniga cali yahay waxaan ahay qof aad iyo aad oo markaas arintaa ugu qanacsan oo ku faraxsan aad iyo aad umaasan tahay cali yahay cali agaasimaha hay-adda yahay Peace Foundation oo barnaamijka bartiin ugu ahaa cali waxa uu la dhashay Allah naxariistay Cabdiqaadir Yaxye oo 12kii bishii July 2005 lagu dilay magaalada Muqdisho dilkiisa ruu ahaa mid argagax abuuray kadib markii guriga loogu dhacay laguna tilmaamay inuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee isagoo hordhay gurigiisa inta loo dhacay si argagax loogu dilay gudaha gurigiisa gudahan waa tuma santiin daawashada barnaamijkan inta aan markala kulmi doono waxaan leenahay nabad galow asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan oo aad u dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha aan noolaato taageeradii lu wax weyn bay noo tahay mahadsanid